wasiirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu shir gudoomiyay iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyay miisaaniyad ku meel gaar ah oo dhan 206,474,223, taasi oo loo qoondeeyay howlfelinta dowladda ee bilaha Abriil ilaa Juun ee sanadkan 2022. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaali Bayle ayaa golaha wasiirada u soo bandhigay miisaaniyadda ku meel gaarka oo faahfaahsan, una sharaxay muhiimadda ay dalka u leedahay, iyagoona golaha wasiirada ay si buuxda u ansixiyeen. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo heer gabagaba ah maraya, iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka. Shirka markuu soo gabagabeeyay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaali Bayle. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya, waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayay laguna ansixinayay miisaaniyadda sanadkan 3 bilood ee 2. Saad ogtihiin miisaaniyaddii sanadkan way u suurageli wada xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed aan sida uu noo ogolyaha sharciga maaliyaddu 3 bilood ee sanadkan u horreeyay, laga soo bilaabay bishii 1-aad ilaa iyo bisha March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogolyahay inaan isticmaalo 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2022-kii. maadaama iminka aan gabagabo ku jiro 3 bilood ee u horreeyay, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowr iyo toban cishe hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa marka aad aan ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada oo hormuud ka yahay ra'iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyaan 3 bilood. 3 bilood oo ka bilaabmi doona bishan April 1-deeda kuna dhammaan doona bisha 6-aad ee Juun 3-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxa weeye markaas inta 3 bilood u dhaxaysa, waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno oo dabeetana si fiican loo ansixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 afargees ama 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.